السلام عليكم soo dhawaada saaxiibadeena YouTube filimkan waxa uu ku furmayaa TV-ga waxa laga sii daayay koox ciidan ah oo hawlgal u socda intaas kadib waxaan arkaynaa jilaaga filimka ugu weyn laguna magacaabo Cali Amiir waxaana uu joogaa goobtiisa waxaana arkaynaa inuu sito bac taleefano badan ay u saaran yihiin miiska sidoo kale waxa uu tukanayaa salaad kadib qof ayaa gadaal kaga yimi madaxana waxa uu u galiyay bac waxaana loo wareejiyay xarunta dambe baarista ee lagu magacaabo Kalaam Daleed waxaana goobta lagu hayaa asagoo maxbuus ah dib aan u noqonay filimkani waxa uu socday 8 sano waxaanan arkaynaa in ay goobta yimaadeen askar cusub ayna ka yimaadeen xerada raajada dhammaan maxaabiistan waxa lagu wada hayaa qolalka ay kala degan yihiin waxaanan arkaynaa askarta oo amar ka qaadanaya taliyahooda waxa uu ku wargeliyay in ay maxaabiista jeelka ula dhaqmaan si wanaagsan wixii dhacana ay xaliyaan waxa kale oo uu sheegay inaan lagu yeerin hadii ay maxaabiistu istagaalaan oo ay xaliyaan askartu taliyaha askarta cusub wuxuu tusay xafiiska maadaama ay ku cusub yihiin goobta la keenay sidoo kale waxa uu tusay halka ay ku taalo maqaaxida ay hadda ka dambaysa ay wax ka cuni doonaan wuxuuna u sheegay in afar ka mid ah ay la tacaali doonaan hadii ay maxaabiista xaalad adag ay ku timaado wuxuuna taliyuhu weydiistay in afarta qof ee rabta ay gacanta taagaan gacantan waxa taagtay Amaaya balse isla markiiba taliyuhu waxa uu ka jaray calaamada booliiska waxaana uu ku wargeliyay inaan loo ogolayn askarta intaas kadib waxaan arkaynaa maxbuus ku xidhan qolka laguna magacaabo Maxamuud oo qaylinaya waxaana u soo gashay Amaay isla markiiba waxay damacday in ay gacantiisa ay uga dhigto hoos waxaanay kala kulantay iska caabin ilaa ugu dambeyn uu ku dhuftay madaxa waxaana goobta soo gaadhay askartii kale waxaanay banaanka uga soo saareen Maxamuud sidoo waxaanan arkaynaa Amaay in ay gadaal ay kaga dhufatay laad halkaas oo Maxamuud laga saaray si loogu xidho qol kale dhanka kale waxaan arkaynaa Amaay oo gurigeeda joogta waxaanay la hadlaysaa hooyadeed oo ay ugu dambeysay maalmo ka hor Amaay markan waxay isku diyaarinaysaa inay hore u seexato si ay subaxdii goor hore u soo kacdo subaxii xigay waxay aaday shaqada goortii ay soo gashay xabsiga waxay si lama filaana waxay isla markiiba jiidaysaa buugaagta si ay maxaabiistu u akhristaan albaab walbana waxay ka codsanaysaa in ay maxaabiistu wax akhristaan si kastaba ha ahaatee mid ka mid ah maxaabiista ayaa bilaabay inuu si qaldan ula hadlo waxaana isla markiiba ku soo dhaqaaqay taliyaha ciidanka waxaana uu sheegay inaysan waxba weydiin maxaabiista intaas kadib waxay timi qolka 105 waxa ku xiran nin magaciisu yahay Cali wuxuuna u sheegay inay u soo celiso buuggii oo hadda ka hor akhriyay waxaana uu ku wargeliyay inuu buuggaas raadinayay muddo 2 sano ah si kastaba ha ahaatee way ku qasbanaatay codsigiisa waana raadisay labada buug ee uu rabo Cali goobtana waxa soo gaaray taliyaha ciidanka subaxdii xigay waxaan arkaynaa Amaay oo joogta xeebta waxaanay u muuqataa mid murugaysan intaas kadib waxay maqaaxida u diyaarinaysaa quraacda iyo buugaagta ay akhrisan lahaayeen Amaay waxay ku soo dhawaatay qolka Cali waxaanay isku dayday inay la bilowdo wada hadal waxaanay weydiisay inuu haysto kitaab Quraan ah si kastaba ha ahaatee uu iska dhagatiray waxaana ay ku amartay inuu muddo sugo balse Cali waxa uu ka hadlay af kale sidoo kale waxa uu ka codsaday inay u keento biyo taas badalkeeda waxa uu ku wargalay inuu kitaabkiisa akhriyo waxaana Amaay u keentay caagad biyo ah balse markiiba Cali ayaa silma filaan ah uga soo tuuray caagi biyaha uu ku jiray ayadana maxaabiista oo dhan ayaa ku wada qoslay waxaanay uga carootay aad intaas kadib waxay saraakiisha kale ku wargeliyeen inay maxaabiista ka qariso kitaabka Quraanka ah ka hor inta aysan samayn wax qalad ah Amaay kadib waxay nadiifinaysaa labiskeeda waxaana taliyaha uu kula taliyay inay isticmaasho khal si ay ugu nadiifo labiskeeda kadib waqtigii qadada ay aaday Amaay balse waxay ogaatay inuusan Cali doonayn inuu wax cuno balse waxba lagu ciqaabay inuunan waxba cunin oo aan la siin wax cunto ah muddo 7 ah askartu waxay ku jiraan waqtiga fasaxa waxaanay aadeen xeebta si ay u soo qaataan nasiino fiidkii markii ay ka soo laabteen waxay cabeen askarta khamri Amaay oo ku jirta musqusha waxa ugu soo galay mid ka mid ah askarta balse way iska caabisay intaas ka bacdi waxaan arkaynaa in Cali lagu qasbay inuu kaco 2 saac waxaana loo raray qol cusub maalintii xigtay Amaay waxay ku biirtay BCV waxaanay raadinaysaa qolka Olaay marka ay soo gasho qolka waxay aragtay koob qurux badan sidoo kale waxaan arkaynaa Cali oo loo wado qolka lagu xiri doono waxaanan arkaynaa Amaay oo xiiso gaar ah u qabta inay gasho qolka kaydka buugaagta
waxaanay baadhaysaa dokumentariga Cali si ay wax uga ogaato. waxaanay dokumentigiisa ka arkaysaa in Cali uu dilan yahay. waxay kaloo ogaatay inuu leeyahay taariikh marar badan, wuxuuna iman jiray dhakhtarka dhimirka, taas oo ku dhalisay inuu mar walba xanaaqsanaado. intaas kadib waxaan arkaynaa askarta oo makhaayadda wax ka wada cunaya. Amay keligeed ayay fadhidaa, waxaana u yimi nin magaciisu yahay Rick. waxa uu u muujinayaa naxariis, balse waxa uu ka xumaaday sidii maxbuuska Cali uu ula dhaqmay. Amay sidoo kale waxay u imanaysaa ayadoo fiirinaysa Cali waxa uu samaynayo, waxaana ay aragtay asagoo sawiraya. sidoo kale Cali waxa uu weydiistay inay garanayso buugaagta Sodog, balse waxa uu ku wargeliyay inuu yahay buuggaas buugga uu maskaxda ku hayo. Amayna waxay ku tiri ma garanayo buugga aad ii sheegaysid. Cali waxa uu ku yiri waa inaad soo raadisaa buugga, balse Amay waxay u muuqataa mid mar walba wuxuu Cali rabo la raadinaysa. Amay waxay ku wargelisay inay maktabadda buugaagta ka raadiso buuggaas uu u sheegayo Cali, balse Cali wax walba Amay uu u sheego inuu mid ka mid ah ilaaliyo uu sheego buugaagta uu rabo, balse Cali waxa uu ku yiri ii soo raadi buuggaas, waan u baahanahay. intaas kadib filimka wuxuu si xawli ah u socdaa 8 bilood gudahood. maxaabiistuna muddo waxba ma aysan cunin. maalmo ka hor ayaa askarta ku qasbeen Maxamuud oo aan waxba cunin in wax lagu siiyo. waxaa si wada jir ah u arkaynaa in taliyaha la xisaabtamaya Amay iyo askari kale. waxa uu weydiiyey waa maxay sababta aad u samayseen mudaharaadka. Amay ayaa ugu jawaab inay maxaabiistu rabaan in laga bedelo makiinada cuntada lagu sameeyo. taliyuhu waa uu ka aqbalay codsigooda. waxaanan arkaynaa Cali oo ku jira qafas, halkaas oo uu kubad ku laagayo kuna ciyaarayo. waxaana la joogta Amay, waxaanay ku tiri intee jeer ayaad kubadda lugta ku laaday. waxaana ugu jawaabay 18 jeer. waxaana uu ugu daray inuu rabo inuu jabiyo rikoorka maxaabiista oo ay jabiyeen 40 jeer. Amay waxay ku tiri haddii aad badiso 40 jeer oo aad jabiso rikoorkaas, maxaabiistu ay dhigeen inay kala hadli doonto taliyaha. waxaanay u sheegtay in hadda uu joojiyo laadista kubadda si ay u geyso meel fiican. Cali ayaa doonaya inuu xaquuqdiisa ku wareejiyo afduubayaal maadaama ay labadoodu wada hadleen. wuxuu Cali ku qayliyay inuu la hadlo Amay. sidoo kale waxa uu yeeray nin magaciisu yahay Ronson, asagoo daaha ka qaaday maxaabiista iyo saraakiisha aysan jeclayn in ay Amay u dhawaato Cali. waxaanan Amay u sheegtay, balse Amay waxay ku tiri nagala tag waxaanaad wadid. balse wuxuu ku qasbay inay daawato qabayska Cali, waxaana ay ka soo horjeensatay waxaan uu u sheegay. waxaanay ku tiri maahan habdhaqanka askarta inay waxa sameeyaan. fiidkii Amay waxay ka fakartay hadalladii uu askarigu ku lahaa, waxaana ay sarkaalka uga sheekaysay warbixinta oo dhan. maalinkii dambe Amay waxay booqatay xafiiska taliyaha, waxaana uu ku diiday warbixintii ay u sheegtay, wuxuuna ula dhaqmay si aan wanaagsanayn. Amay way ka xumaatay taliyaha, kamana aysan filayn waxa uu sheegay. waxaana uu sheegay in xilka laga qaadi doono, waana in askari walba uu joogo goobtaas quraacdii ayadoo quraacanaysa. Amay Rico waxa uu sheegay in mid ka mid ah maxaabiista uu naftiisa iska qaadi doono. Amay aad bay uga warwartay, waxaana uu sheegay inay maxaabiistu u baahan yihiin 911 qol. waxaana uu sheegay in maalmahanba ay dagaalo ka socdeen Ciraaq. Amay waxay bilowday inay go'doomiso ilaalada akhlaaqdeeda la jaan qaadi karaan. habeennimadii markii ay gurigeeda waxa ay u muuqatay mid murugaysan, waxaanay ka xumaatay wixii uu taliyaha kula dhaqmay. maalin maalmaha ka mid ah Amay waxay soo gaartay warqad uga timi Cali, balse isla markiiba waxay daaqada ka fiirisay Cali, balse markaas ayuu hurdada ka soo toosay. waxaana uu sheegay inuusan si fiican u seexan nalka daaran awgii. Amay waxay u sheegtay war aan farxad lahayn, waxaanay u sheegtay inay shaqadeedu ay ku adkeyd 14 Julaay ayna ka tagayso jeelka. waxaanay ku wargelisay inay qabanayso deegaankii ay ka soo jeeday, ayna u sii gudbayso dalka Jarmalka. balse Cali oo aan faraxsanayn ayaa hadal u sheegay, waxaana uu ku yiri ma garanayo qof adigoo kale ah oo ila dhaqmaya sidaas wanaagsan. intaas kadib waxaan arkaynaa Cali oo akhrinaya kitaabka Quraanka, balse mar walba waa uu qarsan jiray. Amay ayaa daaqada ka soo eegtay, waxaana ku wargelisay inuu joojiyo akhrinta. waxaana uu sheegay inuu naftiisa iska qaadi doono, waxaana uu sheegtay inuusan rajo beelin oo uusan isdilin. waxaana uu sheegtay inay jeceshahay Cali, waxaana Cali u sheegtay noloshu
inaynan xal u ahayn dhimashada, balse Cali ayaa beeniyay hadalkeedii balse waxa uu sheegay inaysan nooleen maxaabiista kale ayna mar walba xaaladiisa la socoto Cali waxaanay u sheegtay magaceeda dhabta ah iyo halka ay ku dhalatay taas oo ka soo horjeeda habdhaqanka askarta iyo maxaabiistaba balse waxa mar walba ay ka xumaataa Cali oo aanan faraxsanayn balse waxay sidoo kale maskaxdeeda ku guuxaya inay aado gurigeeda ayna jawi ay ku qaadato beerta xayawaanka ee gurigooda ku taala. intaas kadibna waxay dib ugu soo laabatay Cali waxaanay daaqada uga gelisay gacanta si uu u siiyo mindida si uu naftiisa u badbaadiyo waxaanay u qabatay gacantiisa si naxariis leh. way ogeyd inay tahay maalinkii ugu dambeeyay ee ay si arkaan Cali. intaas kadib waxaan arkaynaa Amay oo diyaar garowday waxaanay ka tagaysaa gurigeeda waxaana ay ka soo dhamaatay jeelkii balse waxay Cali uga tagtay buuggii uu ka codsaday waxaana uu si degdeg ah u raadiyay qoraaga buugga waxaanan arkaynaa Amay oo safar ku jirta. Cali waxa uu akhrinayaa buugga uu aad u xiiseyn jiray sidoo kale intii aysan kala tagin Cali iyo Amay wuxuu siiyay buuggii uu aad u jeclaa. intaas kadib waxaan arkaynaa in ay jeelka yimaadeen ilaaliyaashii cusbaa. bye bye saaxiibayaal, aad baan idin salaamayaa.